gudi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan dhaqaalaha oo safar shaqo ku yimid magaalada Berbera ayaa booqday dekedda magaalada Berbera iyo kastamka halkaas oo ay warbixin albaabada u xireen yihiin kaga dhageysteen maamulka kastamka iyo dekedda Berbera waxana kulankaasi markuu soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyay gudoomiyaha gudi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha gudidi dhaqaalaha baarlamaanka Soomaaliland waxaan u nimid magaalada Berbera sanad miisaaniyadeed isku markuu soo dhow yahay ba waanu nimaadna marka gudi ahaan way isqaabino barkayana wuxuu baxay galbeedka barkayar xagan bariga Berbera aanu ka bilaabino ilaa Burco iyo xagaas aan u baxnay oo nimi waxaan u soconaana waxa weeyaan ilaha dhaqaalaha inaanu wax ka soo ogaano intaan miisaaniyadan loo keenin waayo miisaaniyadda ansixinteeda iyo ogolaasheeda iyo wax ka beddelkeeda baarlamaanka leh marka aanu baarlamaanka warbixin aanu u geyno oo aan lahano halka ay wax marayaan ayaa horta socodkaygu ahaa alxamdulillaah way saragnay customski way saragnay dekedii waxaanu ku talin jiraa inaanu meeyar kara sii aragno marka horta socodkaygu saas u ahaa waxaan noo soo baxay xaqiiqatan waanu ku faraxsanahay waxa weeye inkastoo xooliisa keen taageen in haddana oo abaaro xumeen ugu dhaceen oo de xooli aynu diri lahaynba intoodii badan dhammaatay oo ay ahayd halka qudhe dhaqaaleheennu uu ku fadhiyo haddana wax sidaa u sii weyne inaanu dhaqaaleheenni waddanka aanay waxba ka dhicin ee cashuurihii iyo kastamiskii ay soodii u soconayaan mubaarak niirag telefishanka caalamiga star tv magaalada Berbera.